بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وندين سلام يا مركلة إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله برنامجك هو برنامجك لبعد وأنك قاعد لنا إن شاء الله مواضيع ذا سلسلة ده إنه كنت لقى لنا بشر رمضان وأنا سنة دين كل شيء برنامجك كورين تيني داوتين إن شاء الله وحن كنك وبرنامج هذا وحكى هذا للدوان إن شاء الله قصوين كقرانك وحن سكود إن هدي على رادو سن شيء برنامجك كوري إن صدق كتشوس أن وضع مرنا هدي على رادو تشوس كستنا دعوة إلهي سبحانه وتعالى وكذا هذا أن يرد الاستغناء وحن كبل أبي إن شاء الله هدي رادو تشوس كقوات القرآن كسورة البقرة وحن كبل أبي إن شاء الله قصة أو سورة الله وما قعدره قصة أو محل إلى هذا بقرة بقرة سيدا وواسع موقتين ساسوية مركا يعني سبب الله سبحانه وتعالى ما عيسى وبحيي سورة مركا وحل وجود لوجو ما قعدره أنا سورة ده القرآن كا أما موضوع أي كهذا سأما آيات كم إذا أما وح كتير أم بالغ أيام بالوجو ما قعدره مك إن شاء الله وحن كل إذا وذاك دونا قصدي أو محل هذا أو بقرة أما بس سورة الله وجو ما قعدره سكوبن هدي على هذا إن تاني إبروين ككتير أنا نقابن إن سكوبن قصة واحد كو وحل الشيء جا وأنا سدك قرآن كتب تفاسير تي تاريخ ذي وحل الشيء جا إني تشري نمبا تشري تاجر نكاسي عرور موسى لهين لكن العقب ضم بولها وح قرابة أنا إن يرد أو هذا روي هيبة شري إن كير أذير كوي هيم بانا دخل لها نن كان او اديغان تاجيركا marka odaygi waqti dheer buu noolaaday inankiina wuxuu dhibsaday inuu suugo inta odaygu dhimanayo dadna wuxuu doonay inuu dadajiyo geerida aadeerki marka maalin maalmaha kamida ayuu odaygi suu qiyaameeyba habeen habeenada kamida ayuu kaxay waxa badan bay sheegan qolooyinka tafasiirta kutubtoodu laakiin waxa tiraahda aan odayga wuxuu riday qoday qolooyin baayac mushtaru ka dooneen oo ka wasteeyo arimo saas ay ku sheegan kutubta marka odaygi inankii markay israaceen inanku wuxuu doonay shir qol buuday wuxuu sameeyay odaygi adeerkii ahaa ayuu habeenkii intuu kaxaystay buu dilay dabadeedna inta habeenkii soo xam soo xaqaaday ayaa wuxuu aqdhigay ee reer kale yacni qabiil kale say noqon ka dhacan xaafadoodii buu ku tuuray aroortii markii la soo toosay waxaa la arkay odaygii meedka haayo oo reer kale de albaabkoodii hor yaala kii yaraana markaa dee wuu qayliyay wuxuu yidhaa in adeerkay baa la dilay reerkay oo tolkay say idhaahna dee markaa tolkii oo dhan buu soo kaxaystay meesha waxay noqotay in laba qabiil lay safto qabiilkii ninku ka dhintay oo inankan adeerkii inankii dee uu ku jiro odaygu adeerka oo iyo qabiilkii meydka yacni xaafadooda lagu tuuray labadii qolo yacni seefa iskula soo qaatee markaa dadku waxay yidhaha nimay u dhegaysta intaaninu isdilin oo aaninu dhiig daadin meen u tagno nebi muuse bayna la joogay wallahi waxay yidhahdeen waa sax reerna melba nebi muuse aanu tagno nebi muuse loo yimi salallahu caleyhi wasalam waxay nebi muuse arrintaasaana haysata marka nebi muuse caleyhi salaatu salallahu caleyhi wasalam waxay sugayeen dee inuu yidhahdo qoladaasaa gar daranayo iyo qoladana gar leh wuxuun buu ku yidhi maaragtay ina allaha yaamurukum an tadbaxuu baqaraha marka uu qaadan waaya ilaahay wuxuu idin armayray abuu yidhi inaad neef oo lo' ah neef xaasac inaad gowracdaan buu idin amraya intaas unbuu ku yidhi marka neefka gowraca wasladii hore hilibkiisa ku dhufta markaasay yidhahdeen tattakhiduna huzuwa nabiyullaahi muuse maad nagu ciyaareysa bal eeg adiga axmaqnimada dadka maxaa ciyaar keenay waa nebi ilaahay nebi ilaahay sidee buu ilaahay subxaana watacaala uga dhiganaya aayadihiisa ciyaarayaa lakiin saas yidhahda maad nagu ciyaaraysaa markaasu yidhi wallaahi qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin alla waxaan ka hoos gelayaa buu yidhi inaan noqdo qof jaahil ah waayo qofka jaahilka ahunbaa ilaahay diintiisa ku ciyaara waana casharka koowaad aynu ka baranno haddaad aragtaan qof diinta ilaahay ku ciyaaraya waa qof jaahila
bal innaka mararka qaar kood waxa halka sabab qaar diinta ku ciyaar ma aha waxyaabo aan laga filanayn sameynaya oo xitaa waxa halka qaar Ilaahay wax ka sheegay qaar rasuulkiisa wax ka sheegay qaar diinta wax ka sheegay kuwaas oo ba khatar arintooda laakiin diinta Ilaahay ciyaar ma gasho nabigu wuxuu Ilaahay baan ku hoos gelayaa inaad ku ciyaaro marka waxa ilaahdeen hadaba waaye waxaad noo sheegtaa Ilaahay waxaad noogu barda udcu lana rabbaka yubayin lana maahi waxaan waxaanu kaa barnaa hadaba Ilaahay noo baryo waxaad Ilaahay noo weydiisa arrinkan sacani waa sac nuuceeya marka way isku sii adkeeyeen marka tu waxaa isku sii adkaysana waa lagugu sii adkaynaya waxaa lagu war saca gowraca waxaadina sacun suuibiyaan marka waxaan sacan aan rabnaa ma mid weyn baa ma mid yarbaa intay way da'deedu jirtaa waa loo jawaabay waxa la waraa dhegay waxa weeyaan sacaasi in allah yaamurkum an tadbaxu baqara samida qaalud culana rabbaka yubayin lana maahi qaala wuxuu markaa nabiga waxa waa sac buu ku yidhi maxay aan gaboobin laa faaridun aan ahayn mid da'a aan ahayn walaa bikrun aan mid aan yacni mid dhalmadaysan aan ahayn mid aan weli wax dhashan ahayn mid yarna aan ahayn mid weynna ahayn cawaanun bayna dhalika oo intaa u dhaxayse afcalo maa tumaro waxay idin markaas ilada tagaano sacaan gaboobin ama aan yaraynta soo qaadaan oo dhexdhexaada ay gowracaan bahe markaas ilaahay wallaahi ma jirto tanna marka way u yimaadeen qow isku sii adkeeyeen waxay idin waxaanu ku weydiisanaa marka muuse arrin kalaan rabna qaalud culana rabbaka yubayin lana ma lownuha waxaan rabnaa inaad noo sheegto midabkeeda bal maxaa midabka ka galay isku sii adkeeyeen midabkeeda maad rabtaan haa marka waa loo sheegay waxa waa soco maxay safraa'un faaqicun lownaha tasuru naadirina waxa waa hadaba waa sac huruud ah maaragtay oo aan wax kale ku qasanayn oo maaragtay dee qurux badan sacaba loo diray sifloonkii baa loo sheegay kan hadda tibi raadiyo inay taasun qalaan baahayd markaas hadana tii raadiyo markii aakhirkii tiina soo qabay ayay soo noqday haddana waxa ay maxay ilaahay muuse qaalud culana rabbaka yubayin lana maahi innal baqara tashabaha calayna wa inna insha allahu lamuhtadu markan insha allah bay idhahda waanu gowracaynaaye bal waxaan rabnaa inaad noo sii yaro cadayso sacu sidii yahay ka waa loo sheego waxa wala wiil sacaas waxa weeyaan sacaan beerahana aan lagu qodin la dalul wala tusqi alharth musallamah la shiyata fiha wa sa'an ceeb lahayn oo aan cilad lahayn waa socaan la raranin oo beeraha aan lagu qodan waa socaan beeraha lagu waraabin waa socon waxa marka sidaa okay tv raadiyo waxa kutubta ku qoraan marka culimada oo yaani tafasiirta iyo dadka qasasta iyo qisooyinka ka sheekeya waxay qoraan marka inay sacii raadiyeen sacii marka waxay ugu tageen baara inaan yaro agoona miyaleedo oo sacii haysta sifooyinkii oo dhan leh kiirana marka wuxuu ku yiraahdaa rabtaan inaan sacii idinka iibiyo waxaan rabaa inaad miisaankiisa dahab igaga iibsataan taa wax kale ma hayo ama wayna iibsadaan ilaa markii ugu horreysay waxay ka soo bilowday sac kastay suuqa keli karayeen sac kastay suuqa ka soo iibiyaan bay gowraci karayeen laakiin imika waxay noqotay in hal sac inay yaro baari hooyadii aabbiyo reer hooyadii aabu ahaabaa la yidhaahda sacaas uu haystay siciba alla wuxuu subxaana watacaala isagii ku irsaaqay reer bani israa'iil oo markaas sici raadinayayna iyagiina maaragtay ilaan iyagaa isku adkeeye waa lagu adkeeyey saa darteed waxay dhahdaa hal neefkii oo maxaa la yidhaahdaa miisaankiisii oo dahab ayay bixiyeen sacii bay gowraceen sacii markay gowraceen dee xubin xubnihiisa ka mida wallaahu aclam xubinta xubinta ahayd kulliba dadku kutubta meelu waxbaa lagu sheegsheegaa bugaagta oo taariikhda laakiin wax qoran oo aynu ku cuskan karnaa ma jirto lagun mida hilibkii sacii ka mida ayunbaa lagu dhuftay maxaa la yidhaahdaa neef meydkii dhintay deedna meydku uu soo noolaaday wuxuuna sheegay inuu ka dilay u yahay inankii maxay in adeerka u ahaa sidii baana maaragtay arrinta ku caddaatay labadii qabiilna ku kala nabad galeen eed iyo dembigana kii sameeyey ee dusha uu looga saaray ee qisad watan waxaynu ka faa'iideynaa marka waxaynu ka faa'iideynaa qudurada alla subxaana watacaala mid ka mid a casharada qisooyinka waxaa ka mid a in la inabaro ilaahay subxaana watacaala awooddiisa alla subxaana watacaala awooddiisu maha wax ku adagi ma jiro markuu doono inuu wax sameeyo kun buu yidhaahdaayo fayakun wuu ahaada ciise ayuu hooyadii maxay bilaa aabe ka abuuray
ayuu caloosh yani de ka abuuray ha ilan aabe ciise ma lahayn aadam ayuu bilaa aabo iyo bilo hooyo ka abuuray nuux ummadiisii intu halaage ayuu doon yar wahiya tajri bihim fii mowjin kal jibaal ayuu ku badbaadiyey reer thamuud ayuu sidaas le qaylo ku halaagay reer caad ayaa dhulka ayaa dhibta reer luud ayaa sidaas le lagu sameeyey qolo kasta ilaahay subxana wataala kusiiyey awooddiisu inta halaagta wax ilaahay awooddiisa ka hor iman karaa ma jiro taas waa torin ka faa'iideyna marka ilaahay subxana watacaala macno ma laha neef buu waxaa lagu dhuftaa la yidhi maxaa la yidhaahdaa hilib yar laakiin yaa soo nooleeyey allah subxana watacaala waxaa kale ku tusaysaa soo noolaanshuhu iyo dhimashadu ila ilaahay subxana watacaala wax adag aanay agtiisa ka ahayn shalay isagaa dadka abuuray berina isagaa dilaya saa dambena isagaa soo saaraya ilaahay agtiisa wax adag maaha taa waynu ka faa'iideynaa marka waa waxyaaba alla subxana watacala nagu tusayo inay soodhimashada iyo geeridu dhimashada iyo waxaan soo jeedaysa soo noolaayntu ilaahay agtiisa wax weyn ka maaha taa waynu ka faa'iideynaa waxaa kale inu ka faa'iideynaa bini aadmigu ma aragtay inaanay yacni adduunyadu aanay ku gelinin maxay dembi intaa leeg waanad arki kartaa adduunyadu waxay keeni kartaa mararka qaarkood qofku inuu sameeyo dhiig u daadiyo lacaga yaryaro beesada yar saa daraaddeed waxay keenaysa laga faa'iideysanaya inaanad adduunyada daba cararin oo xalaal iyo xaaraan baana daba socone wuxuu ilaahay kuu qadaro aad iska sugto inankaa yar hadduu iska sugi lahaa intu adeerkii dhimanayo de wixiisa uu dhexlilaa ilaah baa og cid hor dhimanaysa laakiin waxay dhanay maxay ay dadku ay ku sabraan wuxuu alla subxaana watacaala siiyey qadartana aanay ka hor dhicin insha allah biidni illahi karim saanu inoogu dheeraan labadaa cashar inoogu filan inu ka faa'idaysano kuwa kale soo socda ayaynu ku arki doonaa casharo kale waxaynu ka faa'idaysanaa inu kow ilaahay subxana watacaala awooddiisa laga arko inaan maxay adduunyada la daba cararin si aanay adduunyadu kuu keenin inaanay dembi weyn ku dhicin waxyaabaha maanta adduunka ka socda marar badan waxaad arkaysaa waxaa asaas u ah dad raadinaya waxaanay lahayn oo doonaya inay dhacaan waxaanay maaragtay ilaahay subxana watacaala u qadarin fasaadkii fidnooyinka adduunka mararka qaarkood ka jiraana kuwaasaa asaas u ah insha allah intaan maalin kale ku kulmi doono iyo dhacdo kale intaasaynu maanta ku joojinaynaa qisada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.